calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid xog xasaasi ah Yuusuf Dabadgeed oo weerar culus ku qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isla markaasina dhulka ku jiiday madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabadgeed oo shir jaraa'id u qabtay wariyasha ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka isaga oo weerar culus ku qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Dabadgeed ayaa si adag uga hadlay dooda ka taagan kursiga tirsigiisu yahay hub ee 86 kaas oo doorashadiisa lagu qabtay magaalada Baladweyne isla markaasina oo si xoog ku soo baxay dilaaga qosla fahad Yasiin Haaji Daahir wuxuu sheegay in kursigaasi loo maray si sax ah ayna doorteen ergada beesha iska leh madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha inuu caqabad ku yahay dhamaystirka doorashada isla markaasina uu abaabulayo xiisad siyaasadeed ra'iisul wasaaraha lama canaantaana caanihii daadiyey hadduu isleeyahay lama leh wax dhibaata oo doorashada caqabad ku ah oo isaga ahayn ma jiraan ayuu Dabadgeed yiri sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey doorashadii loo diray kama shaqaynaayo amni kama shaqaynaayo Mr. Roble ayuu yiri Yuusuf Dabadgeed oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay dhibanayaal u yihiin Roble iyo guddiga Fiid sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo qoraal uu ka soo baxay Hirshabeelle loogu dalbaday guddiga Fiid iyo ra'iisul wasaaraha in la fasaxo kursiga dilaaga qosla Fahad Yasiin Haaji Daahir. Dhinaca kale Axmed Madoobe oo guul weyn ka gaaray 16 kursi ee garbaharay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu dardargelinayo doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland madaxweynaha ayaa tilmaamay in uu mar kale ku celinayo hadalkiisii ahaa inaan kuraasta taala gobolka Gedo laga reebeynin doorashooyinka guud ee dalka isla markaasina ay lagama maarmaan tahay qabashada kuraasta gobolkaasi taala si dadka deegaanka ay u helaan matalaad dhab ahi waxaa kale uu madaxweynaha sheegay in mar walba ay muhiim tahay in gobolkaasi ay ka soo baxaan xildhibaano ku yimaada rabitaanka bulshada gabagabadii madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool magaalada Ceelwaaq inay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga nabadgelyada deegaanka iyo soo dhaweynta martida iyo ergooyinka ka qayb qaadanaysa doorashooyinka guddiga doorashooyinka heer qaran ee Fiid ayaa ku dhawaaqay in doorashooyinka 16 kursi laga soo wareejiyey garbaharay isla markaasna Ceelwaaq la keenayo laguna qabanayo dabarjab xooggan ayay ku tahay dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii in muddo ahi oo halkaasi ugu dagaalamayay iminka Ceelwaaq ayaa si tartiib ah oo naxariis ku jirta loogu qabanayaa waxaana halkaasi waardiinaya ciidamo ka tirsan Kenyatiga fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweynayaashii hore ra'iisul wasaarihii guddoomiyaashii baarlamaanka wasiirada wakiilada dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxaan marka koowaad hambalyo u soo jeedinayaa labada guddoomiye ku meel gaarka ee gaalkacyo ka wada yimid ku soo dhowaada waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabadan taariikhiga ah ee dhaarinta xubnaha baarlamaankii 11aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya labada aqal kadib doorasho in muddo ah soo jiitamaysay ayna ku wareegsanaayeen runtii caqabado fara badan oo aad la socotaan mudanayaal iyo marwooyin sida aad ka warhaysaan waxaan xilkan ra'iisul wasaarenimo ee dalka qabtay xilli hay-adaha dastuuriga ee dalku ay ka harsanaayeen wax ka yar 5 bilood ayna jirtay hubanti la'aan iyo kala aragti duwanaansho aad u weyn oo la xiriirta hannaanka doorashada iyo sidii ay u hirgelin lahayd mas-uuliyadda ugu weyn ee xukuumadda waxay ahayd hirgelintii doorashada aad saad ogtihiin aan juhdi badan la soo gelin sidii ay u qabsoomi lahayd intaas waxaa noo dheeraa waajibaadka kale ee saarnaa xukuumadda ee ahaa socodsiinta howlaha hortaminta u leh qaranka sida xoojinta amniga la dagaalanka argagixisada
horumarinta dhaqaalaha la tacaalida xaaladaha bini'aadamnimada ee dalka ka jirtay welina ka jira hagaajinta xiriirka dibadda ee dalka iyo arrimo kale oo muhiim ah runtii ma aysan ahayn hawl sahlan hase yeeshee waxaan xooggeenna isugu geynay sidii dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah daneeyayaasha ay musharaxiintu ugu horeeyaan iyo daneeyayaasha kaleba u gaari lahaayeen is-afgarad ku saabsan hannaanka iyo habraacyada doorashada oo uu sal u yahay heshiiskii 17 sebteembar 2020-ka si looga miro dhaliyo arrintaas waxaan socdaallo ku kala bixiyey dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaan kaloo shirar wadatashiya la yeeshay siyaasiyiinta kala duwan ee dalka midowda musharaxiinta qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha caalamka kadib dadaal dheer iyo wadatashiyo aan la yeelanay cid kasta oo arrintu qusayso waxaan ilaahay subxaanahu watacaala eebbe nagu guulaysiiyey in golihii wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskii 17-ka may 2021-kii oo lagu xadiday jadwalka iyo habraacyada doorashada xildhibaanada labada aqal heshiiskaas waxaa xigay kulamo kale oo goluhu yeelanayay si xal loo dhan yahay looga helo hadba wixii caqabad ah ee soo kordha hase yeeshee waxaa xusid mudan in aan wajahnay caqabado aad u badan oo ahaa isku dayo la doonayey in lagu joojiyo in la soo gaaro marxaladan maanta aynu joogno waxaan waqti maal iyo maskaxba lagu bixiyey abuurista ikhilaafyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga dhexdiisa ahaa faragelin joogto ah oo guddiyada doorashada lagu hayay u adeegista hay-adaha dowladda dana siyaasadeed iyo abuurista xasarado lagu marin xasarado lagu maarmi karay oo dhexdeenna ah kuwaas oo igu kallifay in aan qaato go'aamo qaraar balse dalka laga soo gudbiyey jidgooyooyin badan waxaa xusid mudan in inkastoo aan maanta joogno munaasabaddii hay-addii ugu sarraysay dowladnimadeenna lagu dhaarinayay haddana uu weli jiro haraadigii dhaqanka carqaladaynta doorashada iyada oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay-adaha dowladda qaarkood iyo saamaynta shisheeyaha mudan ayaan imar wayin halgan iyo kaca kuf dheer kadib waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11-aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca eebbe ay ku mareen maanta oo ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro waxaa aad uga xumahay in ay xildhibaanadii ku metelin lahaa golaha shacabka gobolka gedo aan weli la soo dooran kadib markay caqabada la hor dhigay in doorashadu dhacdo weli waxaan wadnaa dadaal arrintaas ku aadan anigoo rajaynayo inaan dhowaan xal laga gaaro hadduu alla subxaanahu watacaala idmo xildhibaanada sharafta leh waxaan idin xasuusinayaa in aad matalaysaan shacab soomaaliyeed oo daruuf adag la daalaa dhacaya ayna isugu darsameen argagixiso iyo abaaro ba'an oo qarka u saaran in ay macluul isku beddelaan maadaama xilli roobaadkii uu daahay waxaan idin xasuusinayaa in aad xildhibaanna u tihiin dowlad soomaaliyeed oo ay hay-adaheedii ay saameyn adag ku yeesheen siyaasada aan toosneyn oo abuuray kalsooni darro bulsho oo baahsan falal argagixiso oo naxariis la'aan ah xaalada bini'aadanimo oo aad u daran xasilooni darro siyaasadeed faragelino dibadeed iyo bulsho wajahaysa duruufo dhaqaale oo aad u adag sidaa darteed waxaa idinkula dardaaramayaa xildhibaano in aad alla uga baqdaan mas-uuliyadda weyn ee idin saaran
لطي مادان عرقتي قران او كجواب يسا ظروفها هيسا دالكينا يددكينا ونا دورتان هقان اوود اوله ان او حال اوهلو دمان عقبادها انكور كسو شاكي وقود دنبين وحان اماد علين يا عدكستو او كقيب قادتي ان هير كان لسوق روسي قاراها وحان اماد علين يا شعب الصوماليات ملك السوي جوغان او بوجي دلقات قديدة دور الشوين كسيدو كالوامة علينيا هير فدرال هير دولة قبلات يقود ديغا حالين تقلافات كأولها هوش اقوب بضان هير قلين تدور الشادة عيدا مدى امان كالصوماليات وانو مهد علينيا عيدا مدى امسون حدن لوو يورو ادمس سيقارا وحان اقوم هاد علينيا عيدا كبوليسكا يتليوه دا حجار او رنتي موجي دبر عدك sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhamaan dawlad goboleedyada dalka oo ka qaatay kaalin muhiim ah iyo dhamaan saaxiibada caalamka ee na garab istaagay waxaan rabaa halkan inaan si shakhsi ah ugu mahadceliyo ragii odayaasha ahaa ee doorashadii aqalka hoose ama golaha shacabiga noo bilaabay ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku xigeenkii mahdi iyo saaxiibkay biixi oo arintaas iyadoo raalli laga ahayn bilaabay doorashadaas waxaan doonayaa in aan halkan si gaar ah uga mahadceliyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo saaxiibkay madaxweyne Cabdi Axiis lafta gareen oo intii aan ku soo jirnay doorashada inoo ahaa oday wax isku wada waxaana leeyahay wadaayo hadhawow xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyagana waxaan leeyahay la'aantiin halkan nuur ma yeelateen gudiyada doorashada heerarkooda kala duwan waxa ay sii shaqayn doonaan intii laga soo dhameystiray xildhibaanada aan weli la doorin kadib loo sameyn doono maamuus qoran oo looga mahadcelinayo waxaan rajaynayaa in qaybaha ka haray doorashada noogu dhamaato si guul ah degdeg iyo nabad sidoo kale waxaan farayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Titor Bayle inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabo xaqii ay lahaayeen xildhibaanada cusub mushaarkooda iyo deegaankooda iyo wixii la xiriiray waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado kaftan yar saaxiibaday xildhibaanada maanta horteeda fadhiyo waxaan leeyahay ee wejiyadeeda horteeda ka muuqdo hal sano iyo bar ka hor magaciina warqadaha la ii keenay kuma jirin laakiin maanta ilaahay wuxuu qadaray inuu magaciina halkan ku soo daro marka waxaa idin leeyahay nasiib aad leedihiin ilaahay u mahadceliya waxaan leeyahay qeyr ayaa ku jirto ayaa ku jiro in qayladii idinka yartay aad ku hesheen kursiga maanta ku fadhidaan waxaan kaloo rabaa in aan xuso wixii hadda ka dambeeyo warka wuxuu noqonayaa arxil dhibaanada ii geeya xildhibaanadan waxaan leeyahay dhibkii idinka soo gaaray doorashada dhuuntaha ku dhegina dadka musharaxiinta u fududeeya hawlahooda hambalyo mar kale rabadaan mubaarak soomaaliya ha noolaato waxaan idin leeyahay soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada